wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si kumeel gaar ah dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda ku soo laabanaya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaraddaasi mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar oo ku taariikhaysan maanta ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalin ah kadib dib loo furay duulimaadyadaasi sababo la xidhiidha cabasho ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban garoomo kala duwan oo ku yaala caalamka. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in muwaadiniinta ka imanaya dalalka uu ku jiro cudurka coronavirus ay qaadan doonaan amarada wasaaradda caafimaadka ee dalka. Sidoo kale qoraalkani ayaa waxaa lagu sheegay in 2 cisho kadib la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah ilaa 15 cisho ee u hadhay oo ay amartay dowladda dhexe. Ugu dambeynba waxaa warqadani lagu sheegay in guud ahaan dalka aan la soo gelin karin wax aan ka ahayn daawo ama bas raashin. War saxaafadeedkani ku qornaana waxay u dhignay sida tan: si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa waxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 19 Maarj 2020 hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka soo baxa ama bas soo gala waddanka dhammaantiis, go'aan intii uu dhaqan gelayay wax duulimaad ahi waddanka gabi ahaanba ma imanin kamana bixin. Kadib markii la xakiyay duulimaadyada ayaa waxaa ina soo gaadhay cabashooyin tiro badan oo ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo kala duwan oo caalami ah. Sidaa awgeed ayaa iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta ku go'doonsan garoomada ayaa waxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya gaartay go'aamadani soo socda: Lambar 1, in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaarada keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah ee ku degi doona garoomo cayiman. 2, in loo hoggaansanaado amarada wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka coronavirus saameeyey. 3, in muddada 2 cisho ah kadib la joojiyo duulimaadyadaasi ilaa 15 cisho. 4, in aanu waddanka soo geli karin xamuul aan ahayn dawo ama raashin. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.